qaar ka mid ah haweenweynaha magaalada Laascaanood ayaa baaq nabadeed u diray beelaha dirirtu ku dhex martay koonfurta magaalada Laascaanood, waxayna dhammaantood ka soo horjeesteen dagaalkaasi. Isaguna dagaalkaasi sababay khasaare, dhimasho iyo dhaawacba leh. Haweenweynaha ayaa codsaday in cid walba ka qayb qaadato daminta shaqaaqadaasi. Inna macal cusri yusran, inna lillahi wa inna raajicuun. Annagoo ah haweenkii gobolka Sool aanu halka ku dhannahay oo qoraxda taagannahay, waxaanu Ilaahay uga baryeena narsi khayr qabta, nabadgelyo caana dadka iyaga walaalaha ah ee dhalinyada ah ee ehelka ah ee aan cid u maqnayn ee ceel u qadnayn, in Ilaahay masaalixo iyo nabadgelyo dhex dhigo, in Ilaahay narsi khayr qabo oo nabadgelya oo degdeg dhex dhigo, in Ilaahay isu sakhiro, in Ilaahay cadowga noo jebin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa nabadgelyo degdeg ah oo aan cid dhex gelin, oo Ilaahay xagga rabbi lagaga soo rogo, ilow cadowha noo jebin. Duc walba cadow waa naga xiga, waa la isku dirayaa. Dad baa shaar u soo gashaday, ilow shaarkaaga nabadgelyo u soo gasho, ilow masaalixo kale dhex dhig. ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa fidnada raagtay ee soo daba go'i weyday ee 16 sano iyo ka badan soconaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu taa nagaga afjaro. Ilaahay saasaan ka baryaynaa, ilaahay wadaan ku baryaynaa, ilaahu gamcahayaga yaryar baanu ku horsana, kuwaga waaweyn noogu deeq. Yaa rabbi yaa kariim, ilaahayowna raac, ilaahowna raac. iyagana waxaan leenahay ilaahay ka baqa oo ashahaata, oo haddaa dad islaama hadaa tihiin oo ashahaata, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray dadka ilaahay waa isku dhacaan, waana heshiiyaan. Waxaan islaamnimo maaha oo maaragtay cawaannimo maaha oo gaalnimo maaha oo wax alaala waxaad ku sugan tihiin la garan maayo. ilaahay haddaa taqaanid oo dad islaama tihiin, cuqubada iyo xaqdarada iyo dhiigga sokeeye ee aad ku farxalanaysaan, ee waagi barya ku faraxsan tihiin, ilaahay haddaa inna lillahi wa inna ilayhi raajiciin. Haweenaha gobolka Sool baa baaq diraya. Haddaanu nahay haweenaha Sool, gobolka Sool ayaa baaq nabadeed diraya. Waxaanu baaq nabadeed u diraynaa labada beelood ee dhibaateedu soo noqnoqotay. Walaalayaal, anaxdaad naga jabiseen, ciil baad nagu disheen, waxba lama noolin. Allihiinnu haddu waa la yahay, haddu allihiinnu waa la yahay, haddu allihiinnu waa la yahay. Heshiiya geel yaadhi toona ma kala wadataan, geel yaadhi toona ma kala wadataan. Walaalayaal heshiiya, walaalayaal heshiiya, walaalayaal. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Raxmaan raxiim, innaa lillaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Ilmaadeerayaal, urugaad nagu disheen, ciil baad nagu disheen. Ilmaadeerayaal, Ilaahay ka baqa qoriga dhiga, dagaalka joojiya. Wiil baa ku dhashee, wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Wararaxdaad naga jabiseen, war miyay idin islaam ahayn? Waxaanu idiin diraynaa baaq annagoo ah gabdhihii gobolka Sool, ardaydii gobolka Sool, hablihii gobolka Sool, wari ardaydii gobolka Sool dhammaan. Waxaanu idin leenahay ilmaadeerayaal, ilmaa naga daaysa, ilmaadeerayaal, Ilaahay ka baqa, ka baqa allihii idin abuurtay. Aayaadka qur-aanka ee dushiinna uu ku faray inay nafgaysaan inay xaaraan tahay. Ilmaadeerayaal, qaata joojiya dagaalka. Ilmaadaayga dhacaysa dhabayga tahay. Haddii aad ehelahaydeen maxaa idin helay. Haddii aad riixinahaydeen maxaa idin rogay. Rabbi baan idinku dhaarsha dagaalka dhiba. Waxaanu maanta halkan ku qabanaynaa, haddaanu nahay haweenka gobolka Sool, ardayda gobolka Sool, dhallinyarada gobolka Sool, waxaanu halkan ku qabanaynaa nabadayn aanu u soo jeedinayno ama baaq aanu u dirayno labada beelood ee walaalaha ah ee isku dilaya gobolka Sool koonfurtiisa. Walaalayaal, waxaad tihiin wiil iyo habaryartii, waxaad tihiin dad isdhalay, waxaad tihiin walaalo,
وحاتهن المابتي وحاتهن دد أهلا وحاتهن دد درسة حصد هذه حق الاسكول هذا واتسكول هذهن حق الإسلام لماذا حق الدرس لماذا يا حق أهل لماذا ولا الله يلا إله سبحانه وتعالى كعب صدع ولا الله يلا دجالك مبيعي محيو يا دجال كاسي ما قال الله بحنا يا بالناس يا جا بالمحان دجالك كل ما قالونا هاد يرتو ما هاد سكود ليسان ما هاد أحد ينيل له لون سكود ليسان ودق سكود ليسان ودين سكود ليسان واحد سكود ليسان ما قرنا إنه وعينها وينها نكسر wareegeen wadooyinka meel halbowlaha u ah magaalada Laascanood iyagoona ku dhawaaqaya hal ku dhagii ay ka mid yihiin dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho murid Ali Star TV Laascanood.